lenta, lenta, lenta. Lenta, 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 lenta. Soduwaal bal awa han farashan idin hayaay. Dadantu waa sana, dadantu waa bhibla, dadantu waa tana. Waa hol baa kana unuka idin hayno. Anika oo sugeysen, anika oo soo ducaynaysen, anika qaarkiin soo habaaraysen, anika qaarkiin beenta ka sheegaysen, anika qaarkiin rut ka soo sheegaysen. Awade, insha Allah waxaad u sugeysen iyo sababtaan xunaa, cidaan xunaa, iyo waxaan ahaa. Intaba insha Allah, anigu xor ayaan idin la wadaagi doonaa. Waan rajaynayaa inaad live ka share gareyn doontaan. Waan rajaynayaa wax ka yar 15 minute inaad dad aad u badan halkan soo fuuli doonaan, insha Allah. Anigana waxaad iga sugeysaan, maxaad iga sugeysaan? Warbixin fiican oo qurux badan ay ku jirin, canaan ku jirin, dagaal ku jirin. Intaba insha Allah idin la wadaagi doonaa. Balse waa goorma? Waa markii si fiican dadka leefka ay u soo bursamaan. Waa la iga dareemaa samaa inaan liin soo cabbay wejiga. Allah, xabsi waa liba, wallaahi. Xabsi waa la. Bahal baa igu soo cunay magaciisa ma aqaana. Maxaa la dhihi jiray? Hoos ku soo qora xabsiga waxaa dadka cunay. Haa, buuddo ma aan wax kale. Maxaa magaciisa? Ii sheega. Magaciisa muxuu ahaa? Bahalka xabsiga dadku cunay magaciisa muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Dhilqe. Kaasaa eber iga dhigay. Eber! Eber iga dhigay bahalkaas. Wallaahi billaahi xabsi meel maa wallaahi. Inkastoo dhalinyaro badan meesha ku xidhan yihiin haddana. Waan sugayaa. Kow ma joogno. Goormaa la xidhay? Waa ujeedaan de inaan xoogaa rafaaday. Wajigiga ujeedaan. Wallahi xabsiga dhibaato waa, ma fahamteen? Xabsiga dhibaato weyn waa, wallahi. Yaa, waxaa ma maqlaysid, waxaa ma arkaysid. Meel waxaa jira waxaa la soo maraa room 5 iyo room 6 iyo balaayaa la soo maraa, wallahi. Oo taagnee, 24 saac oo taagnee, oo fadhi aan lahayn. Yaa, soo madoobaatay. Ma caddaan maa taala meesha waad ogtihiin. Caddaan maa taala. Hala sheergareeyo live-ka. Wallaahi inaan caawa 600 ama 700 ka qof ka yar inaan waxba u sheegin. Runta idin sheegaa. Ka yar waxba u sheegaa ani. Dadaa sheer gareynin ii sheega. Marka, insha Allah waa rajaynaya inaad soo badan doontaan, inaad xogta wada sugeyseen, inaad YouTube iyo Facebook been la idinka dharjiyey intaan xirnaa. La iga faa'iideysta sooma. Waxaasoo dhan waa aniga hadda jooga. Alxamdulillah. Wallahi firi baana xornimada iyo qofku inuu yahay qof xor ah, wax ka fiican ma jirto. Hadda waa soo ogaada walaah. Dad badanoo saaxiibinaya iskale. Hala sheer gareeya. Dadka waa ogi MB-ga ugu yaro lacag MB-ga idinku yaro. Marka marka koowaad Alle subxaana wa tacaala ii suurta geliyay inaan xoriyadda duba helay mahad iskale. Anigoo faraxsan caawa, anigoo xora, anigoon xabsi ku jirin, maskaxda taam tahay. Alxamdulillah rabbil caalamiin. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay in la soo daayo oo igu horreeyeen familkayga iyo asxaabtii kale ay qayb ka ahaayeen. Xasan Maalin oo runtii nin dhalinyaraa saaxiibanaya oo asaga laftirkiisu maalintii baytkan la xiri doono koor aan maaragtay qoraal aan u qalmin oo asaga laftirkiisa aan u fiicnayn aan halkan kasoo dhigay oo maaragtay saaxiibkeena si life aan uga raali gelinayo qaybna kaa maanta in la soo daayo. Waxaa kaloo rabaa inaan haggan ugu mahad celiyo dhammaan saaxiibadii kale oo nimcaani ay ku kahaayeen iyo maxkamadda gobolka Banaadir, gudoomiyaha maxkamadda, runtii iyo dhammaan dadkii laalay, maxaa ladhahay dacwadii iyo maxaa ladhahay wixii sharcigii ma garanaysahay wixii leeyahaysta. Marka walaalayaal dhammaantiin, sidaad ogtihiin, qofku wuxuu dadka kala bartaa markay dhibaato kula soo daristo, markii aad xaalad dareento ayaad maarta wax walba kala ogaanaysaa. Alxamdulillah maanta waxaan ogaaday dadka cadowgayga, dadka kale,
dadka beenta ii sheego, dadka ii qoslo, dadka maaragtay laakiin aan horumarkaygii maxaa dhahay wanaagayga aan rabin, balse jecel inay mar kasta god igu ridaan. Dadkaas ayaa runtii kala bartay, fanaaniin soomaaliyeed, shacab soomaaliyeed ayaa ii soo duceeyey, ayaa maaragtay ilaahay ii baryay inuu ilaahay xabsiga soo daayo, kuwaasoo maaragtay ilaahay uu ka maaragtay ducadoodu ii aqbalay, alxamdulillah ayaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo wixii iigu daraa xabsiga aan kusoo arkay, wixii iigu la yaabka badnaa xabsiga kusoo arkay, dhibaatadii ugu weyneyd oo maaragtay aan xabsiga kusoo arkay. Anigu hadda faraxsan caawa oo dareemaya inaan dhibtaa kasoo baxay. Sida hadda aad wada dareemaysaan, codkayga wuu xidhan yahay, codkii aad iga ogeydeen maaha. Codkaas wuxuu ii xirmay waxa weeyaan dhibaatadii aan xabsiga kala kulmay, nadaafad darradii hadday ahaan lahayd, cunto xumadii, iyo maxaa lahay waxyaabihii kala duwanaa aan meesha kusoo arkay. Runtii anigoo ka fikiraya ammaankayga iyo xaaladahayga gaarka, ma doonayo waxyaabo badan oo negatif inaan sheego, laakiin wax yar baan ka dulmarayaa. Waxa weeyaan sidaad wada ogtihiin, aan horeyna idinku sheegay, aniga kiiska uu ka madax bannaan yahay waxa hadda YouTube-ka iyo Facebook-ka la wareejinayo oo ah inaan shabaabnimo iyo wax lamid aan ku xidhanahay. Waxaan idiin sheegay arrintaas inayna sal iyo been, inayna raad sal iyo raad toona ayna lahayn. Aniga aan qofka taqiineen aan ahay, meesha aan ka imid iyo cid kastoon ahay, background-kayga dhanna la wada ogyahay, oonan anigu waxaas aana ku lug lahayn. Taasina ay keentay in si fudud oo alxamdulillah ilaahay baa ku mahadsan aan maanta xorriyadeeda ku helo. Aniga habeenkii isniinta ahayd ayaa waxaa laga soo wacay degmada saldhigga waan ajiibay runtii, waanan tagay. Markii la yiri dacwad baa kaa taalo, dhibaatada ugu badneyd oo maxaa ugu xumeed meeshaan kala kulmay waxa iga raallahaada saldhigga degmada hodan ayaan dhibaatada ugu xumeed kala kulmay. Wallaahi been ma idiin sheegaaye, waxba idinkama qarana umadda Soomaaliyeed. Dhididkii aniga iga baxay, shamiitada intuu ka qulqulay wuxuu u baxay ilaa bannaanku qulqulay runtii, oo bannaanka biyo caadi subaxi ayuu ahaa oo xabsiga ma garanaysaan qolkay ugu xidheen. Balanta markii hore degmada ay ii yeereysteen waxay ahayn anaga dacwadaasaa noo timid. Waxaan rabnaa inaan dadkaas runtii mana ka filinay runtii in sidaas degmada la igula dhaqmo, oo sidaas sidii qof soo dilo kale la ila dhaqmo degmada. Runtii ma jeclaysanin, waa dadkayga walaalahay, aad bay si xun bay maaratay ay oonan jeclaysano qof muwaadin Soomaaliyeed aan loola dhaqmin bay la dhaqmeen. Xataa waxaan ku yidhi biyaan ku tukada ii keena, wallaahi ma ii keenin biyaan ku tukada, xataa way ii diideen. Habeenkii 2 saac meeshaan istaagay saldhigga, qol madow oo maxaa la dad lagu xirxiri jiray, oo waxa yaala qashinka iyo bahla galeenka waxa yaala aadan malaysan karayn. Baa runtii waa la igu soo xareeyey, salaadeed waan iska niistay, alxamdulillah iska tukanay. Waxaas wadaba waagu ay bari runtii aad bay maartay ii dhiftay arrintaas, oo sidaada dhafoorkayga ama duujiga ka dareemi kartaan in dhibaato badan maaragtay iyo oo arrimo badan runtii inaa wejigeyga waad u wada jeedaan, qofkaad wejigiisa taqiineen aan ahayn. Runtii xabsiga dhexe caadi buu iska ahaa, xabsiga dhexe ayaan ku xirnaa sidaad ogtihiin, oo gaal shiro hagaasaan ku xirnaa. Aad bay ii soo dhaweeyeen maxaabiista runtii, si fiican bay meeshaas waxa weeyaan ciyaalka maxaabiista way soo dhaweeyeen. Meesha waxaan ugu tegay niman wax walba la socda, waxaan dhahay adigana ma noo timid, soo dhowow aruuska soo dhaweeyey, waa kuu sacabinayaan maxaabiista, niman fani weeyaan, soo dhowow way sacbiyaan. Si fiican bay ii soo dhaweeyeen. Marka ciqaabta iyo maaragtay qof maxbuusa wixii lama siinay baa la imarsiiyey, qof fanaana iyo qof xasaanad iyo qof shaqaal sina waxaas laylama dhaqmin. Laakiin mid aan marnaba iloobayn waxa weyaan degmada, aad ii sheegaya degmada hodan wallaahi billaahi talaahi. Hadda markaan Soomaali alaaba iga tiilay been midish, waan iscelinayaa. Xataa markaan galay dadka kasoo baxa waan nacay, ma arki karo wallaahi, waan dhibsanayay. Yacni waad dareemi kartaa meel qof lagu ciqaabay oo aada lagugu dhibaateeyey, waad dareemi kartaa xanuunka iyo dhibaatada ay leedahay. Subaxii xitaa markii anoo gacmaha ka xidhan la soo bixiyey, taliyaha degmada wuu joogay
وانا تحت انا منك وحولي كفروا فنانك ان كاتينادا هذا كاتينادا يسن او بيغا لي قري مركا وا لي قفري ان كاستو مركي دمن لي علي الا سي ديد الا محكمه ان كتغاي الا حبسي ان كاتينادا سنان غعمان كحرنا هادنا دي واحد نين رغا لو يحي رغا دد مدحوين يا لا يا سومري حبسي قفكي غو ريمي رنتي تاس مركا ديري غلن بيسينسان لكن والله ان waxaan ku sigtay xataa inaan Soomaalimi yaani sidii degmada la igula dhaqmay runtii dhibaatoodaas ugu weyn ninkii ii geystay waxa taliya tali ku xigeenka degmada ee inaad wada garanaysaan ana waxba igama gelin inaad wada garanaysaan filaya tali ku xigeenka degmada hodan ninka sidaas u ciqaabay asaga ayuu ahaa runtii si bin aadantay wuu u khiyaamay markuu ila soo hadlay wuxuu dhigi karay dacwad ba ka taala maadaama hadda amarkii saliga ajiibtay بري نو سو لاو سي دعوه دا لو قادو لكن الاف تي في قت تليفونات و قادو وحان كودنيو رير بان كسو تغي فاميل بان كسو تغي هوي يا جوغ دد بدن با جيره ولا ايغا ولوليا ولا وحان دوني ان فاميل كلا هاد المدام اد خريس رونتي تلي كو خيغان دغمد ايغا مون سن اوغلانين ان فاميل كيغا لا خريرو ارنتا سن ما ارتي بين انت نيمد ما هين واخ قروح بدن ما هين قف ولالكا اود غرانايسو او اجيبي حال دهي امركاغي ان سداس لو لا دقمو رونتي warjeena inay daawanayaan taliyasha iyo dadka xukuma inaan dadka saas loo la dhaqmin ma qurux badna qof ma hadina hadda hadu dhig galay wixii igu liyaafka badnaadona waligi iloobin hal shir gareya waxaan rabaa in cifri qaadashay noqoto wixii igu liyaafka badnaadona waligi iloobin waxay ahayd saliga markaan ku xirnaa degmada runtii markaan xasuusto wallahi wadnaas kale noqonay wallahi yaani hadda waxa weeyaan farxadayda iyo ما قرنه درين كذا وان فرح سنة رنتي حر وانا هاي مركا لكن نبى تضوى إن الشيء قا مركا رنتي وحنا إلوبين وحيد لحساعة هبين نمو لحساعة هبين نمو أيا الله إلى الصحري نن لحساعة هبين نمو أيا نلا إلى الصحري مركا نن كلا إلى الصحري واتجمد هذا يا نن كلا إلى الصحري لحساعة هبين نمو مركا إلى الصحري نن كاس قف سودلي وحو أركي أنيق أو رنتي وحو أركي أنيق رنتي أذو ديدية أو بيه بدن يقص أذان ماشان ما قالنا وأكتن أذو كل شيء أذو كل شيء هلا شر قريه أنا مهم إيتا ولا تاريخ بيتا أنا ضد بدن أرنت أنا قارو مهم إيتا ولا مهم إيتا وأيو واحد بدن ما صار أركي ما قرنا ساعة waddan kaga lagu ciqaabay aniga aan iskalaha oo markasta wallahi aan ku faanahay marka wallahi marka markii la ila soo xiray ninkaas wuxuu igu yiri maxaad sa ugu dhideysaa wuu igatay wuxuu yiri waxa yaa ku soo xiraan kuu markaas wuxuu yiri maxaa ma qarnay wuxuu yiri waxa soo xiray maad taleefanka lagu sheegay in la xiray lagu soo xiray taleefanka lagu sheegay marka kabahayga biyihii jirkay ka dhacay kaba buudan qad way buux dhaafeen dhulkan ku daadinay caadi u socon barnaanka xataa askarta subax way arkeen marka dhibaatada waxaan uga sheekeynay waxa weeyaan dadka inay dareemaan marka waxaan maqli jiray dadka Liibiya ku dhibaatayseen dadka Liibiya kuma dhibaatayseen xamar ku dhibaatayseen Liibiya iyo waxa la intu seebeen waan in dadka inta ku dhibaatayseen ma fahmay marka alxamdulillah ma rajaynay hay'adaha xuquuqda aadamaha u dooday inay arrimahaas wax badan kala socon doonaan dadka dhibaatoysan markii la ila soo xiray wiilkii aan sheekada idinka qasina adinkana saad ugu cifri qaadatan wiilka markii la ila soo xiray aru sheegay markaa waxa la soo xiray wuuna igartay abdidhaan saadimaha marka wuxuu yiri maxaad abdidood inuu saan ugu dhideysaa maxaad kuleelka markaas aan ku dhaniyo aan hadana waan afurmay meesha maadaama wasakh hayd mansa lugale iyo bahali iyo qashin iyo dad hore ugu soo xirnaa kaadidood oo baca ku jirayo qolka oo degmada weeyaan xabsiga dhex lama gaarin qolka degmada weeyaan marka maxaa taa ugu dhidaysaa markuu igu yiri waan u sheegay aan ku dhinayo kisir oo qof aan saf dhaafni dirti waan u xiranahay markaas ur walaal abdi wax walba ilaahay qadartii suuyan anigoo qof soo dilay ayaa kula xidhan isdajiyay igu yiri runtii waan ilmeeyay
si kala noqday ani dhan waan isbedelay marka waxaan sidii abdi dhaanto ilaahay noloshaada suu ku wada caawa ma wuxuu ku keenay qof bini aadam oo qof soo dilo dhig islaaman qaba bilis la share gareeyaa lifekiga waan ku cotana cod suuyan ayaan caawa aad xabs kula jirtaa marka hadana waxaan ku dhigay alxamdulillaah dhamaalahan aad u sidii waagu noogu bariyay intii aan ku jiray baaritaanka CID-da iyo CID-da iyo maxkamadda wax dhibaato ah ma arag runtii maxkamadda intaan ku jirayna runtii maxkamaddu si fiican bay noo soo dhaweeyeen inta badan maxkamadda dadkii ka shaqeynayay macalooyaradii iyo abukaatiyaashii dhammaantii dadkii xitaa warqadayda oo saxiixayay xabsiga dhammaantood waxay ka midaysnaayeen inay dhahaan arrinta dacwadeeda yacni dadkii wada in laga laabto ay dhahaan dacwadan hala laalo oo taasoo muujinaysa dadku inay aada u jirnaxayeen oo ay ka diirnaxayeen yacni qofka soomaaliga laakiin runtii waxaan aada uga xumaaday aada u dhibsaday ciidanka booliiska ku sugan degmada sida ay la dhaqmeen wallaahi qof muwaadin aan ahay walaalkood baan ahay ma qurux badna inay sidaas ila dhaqmaan ma wanaagsanayn qof wax soo dila maan ahayn fal dembiyeed ma laygu soo qaban qof biliisa la sheergareeyaa ala sheergareeya maynan qurux badnayn waa rajaynayaa runtii dhibaatadaas iyo dhididkaas anay iga baxeen ayaga xanuun ma dareemayaan caawa laakiin qofku wax dareemaya aniga weyaan waan u mahadcelinaya dadkii soomaaliyeed ii soo duceeyey waad mahadsantihiin waan ogahay dadka qoraalada quraya ka idinka dhammaha qalbigiina inaad ku faraxdaan xabsi xabsi dhibaatada u leeyahay waad ogtihiin runtii inaydaa ku faraxsaneen inaynan qurux badneyn qof walaalkaa hala sheer gareeyo bliis inaynan wanaagsaneyn in sidaas loo ciqaabo runtii dad badan way saadaalinayeen in la xidhayo dad badan baa saadaalinayay dad badan baa iiga digaayay marka alaa kulli xaal way dhammaatay wixii alxamdulillah ani hadda waxaan ka ahay nadiif cid aan wax u qabo iyo cid aan maanta dacwad u raacanayo kulligood cafisayga yihiin kulligood cafisayga yihiin waayo dad walaalahay weyaan maanta haddii waddan kale aan joogi lahaa oo ama meel kale aan joogi lahaa runtii dhibaatadaas waa maaragtay waan oyn lahaa soo maaha laakiin haddana maadaama dalkayga iyo dadkayga laygu dhibaateynayo wax weyn maaha big deal maaha waxaan halkan ka cadeynayaa inaanan jirin maaragtay dacwad hadda la ii haysto inaansan jirin eedeymo la xiriira al-shabaabnimo iyo wax la halmaala inaynan jirin inaynan jirin waxyaabo maaragtay kale oo la igu haysta inaansan jirin oon ka ahay maaragtay wax walba nadiif dacwadeedina gebi ahaanba laga laabtay saddex habeen aan xirnaa habeen waxaan ku xirnaa saldhigga degmada hodan habeenkii aan facebooka soo dhigayay waxaa kaloo rabaa inaad in sheego facebooka markii aan soo dhigayay maxaa la dhahayay aan soo dhigayay qoraalka wallaahi billaahi qoraalka anigaa gacantayda kusoo qoray taleefanada banaanka laga reebay anoo saldhiga ku dhexidhan mooji meel aan taleefan ka keenay waa ibaadheen askarta markii dambeen dhaha u shatay subixii bay ahayd subixii aan soo dhigay boostiga taleefankiina meesha ku tuuray ayaga u taalaa marka alxamdulillah cafowna lilah ilaahay dartii qof walba waan cafiyey marka cid kasta waan cafiyey xataa dadka icaynaya kulligi waan wada cafiyey ilaahay dartii waan ku cafiyey waxaan ka gaabsan doonaa insha allahu waxyaabaha bersonaalka oo dadka gaar aan ku taagayo waan ka gaabsan doonaa dadka youtuberska oo sida khaldan iiga faafiyey xogaha khaldan waxaan idinka codsanayaa qof kastaoo lifekayga daawanaya iyo qof kastaoo lifekayga daawan doona waxaan idinka codsanayaa dhammaan dadka videogiisa isticmaalay inaan ka wada saari doono youtuberska ballan ilaahay waa ballan ilaahay waxaan ballan ku qaadnay insha allah igana caawiya dadka daawanaya dhammaantiin iga caawiya hadduu ilaahay yidhaahdo si dadka youtubyada isticmaalayo oo wejigayga isticmaalayo in aydu igala saartaan hawada videoga iyo maxaa la dhahay waxyaabaha sumcadarada aniga ii keenayo oo la iga fidanayo dadka iga fidanaya dhammaantood inaad igala shaqeysaan sidii aan uga saarinaan gebi ahaanba baraha youtube-ka iyo baraha facebook-ka inaan meesha ka saaro igala shaqeeya dadka sida qaarka IT-ga ugu takhasusay iyo hakeriska youtubers-ka sida loo xidho
dad badan way ila soo xariireen kuwa kalena waxaan rajaynayaa inay ila soo xariiri doonaan WhatsApp kayga page kayga inta badan saaran yahay inay ila soo xariiri doonaan rag baa loo sameeyey rag baa ku xidhan kumanaan kun baa ku xidhan kumanaan kow laba saddex si gaara waxaan uga codsanayaa ra-iisul wasaaraha soomaaliyeed madaxweynaha soomaaliyeed waa idaawanayaan lifekeygan waad gaarsiintoon ilaahay baa idinku dhaarshay rasuulkiisa idinku dhaarshay dadka idinkaa mas-uulka ah waxba idinma sheegay laakiin waxaan idinku codsanayaa inaad booqato sikadis inaad ku booqan doonto ma doonaya anugu inaan hadda wax sheegsheego cabdi waxaas la sheege laakiin waxaan rajaynayaa inaan anugu dhibaato ka sheekeyo ma doonaya laakiin si kadis inaad ku madaxweyneha kulligiin taliya xataa maa si kadis iyadoo looga inaad booqato xabsiga dhexe xaaladaas inaad wax ka soo ogaato bas anu ma sheegay hadda inaan wax ka sheegana ma doonayo laakiin aad soo aragto waxaa igu filan saddexdii habeen oon taagnida aan kusoo qaatay codkayga iyo muuqaalkayga waxa dhan isbedeleen taas maartay waanu mahadcelinayaa si gaara iyo si guudba in alla intii gacan ka geysatay si gaara waxaan horeyn waan u sheegay xasan macalin walaalkay xasan maalin raaligelin baan halkan ka siinaya maalin dhaweyto facebookiisa aan kusoo qoray al-shabaabnimi wax lamida walaalkay oo gef ku ah hadalkaas waan ka raaligelinayaa fanaaniinta soomaaliyeed oo ii gurmatay ii soo duceeyey ka dhiidhiyey xabsigayga iyo sida laii xiday iyagana waa waxaan leeyahay aad baad mahadsantihin kulli shacabka soomaaliya iyo waalidkayba si gaara iyagana waan u mahadcelinayaa waalidkay gaar ahaan familka ani aan ka dhashay oo kaalin muhiima ka ciyaaray in laysoo daayo maadaama dembi maaragtay laygu haysa alaa xaal kulligood mahadsantihin anagana waa idin kala bartay waan kala bartay dadka cadowgayga waan kala bartay dadka taliyaal generaalo xildhibaano oon saaxiib ahayn markaan xidhnaa adeer dhegta jalaqla ii wada siiye ma fahmta laakiin maanta xor baanaha adinkana maalin baan ogaan doonaa marka insha allah waa idin salaamayaa habeen wanaagsan dadka aan idiin sheegay oo waxa sumcad daraad fine aada fidinaysaan ma fiicno halo joojiyo wallaahi haddii aad joojin weydaan waxaad ku weyn doontaan youtubekiina aad muddo badan u rafaadi jirtan ayaad ku doonta aad baad mahadsantihiin laifyada kale iyo xaaladaha kale oo runtii soo arkay dhibaato kama sheekeen hadda midda saldhiga maan ka sheekeeyey oo si xun la igu galay wallaahi billaahi markaan soo xasuusto waddadaas taxtaa inaan isticmaalo ma rabo degmada hodan waddadaas wallaahi xataa inaan isticmaalo ma doonaa waddadaas waayo waa laigu dhibay marka cidnana dacwood ma qabo cidnana maxaa lahay dacwood kama qabo sidoodaan kulligood kuwada cafiyay ma garanaysa cid aan dacwood u qabo ma jirto marka aan xor baanahay wax walbood igu sheegteenna anigu waan idin cafiyey wax walbood hadda anaga aad igu tilmaanteen anigu waan idin cafiyey qof kasta oo been iga sheegay iyo mid run iga sheegayba aniga cafiy musaafax baad iga tihiin ma garanaysaa waan ogahay dad badan baa igu been abuurtay magacyo beena facebookyo been iga sameeyey benina waan ka yani bejid kaloo beentu la sameeyey anigu waxba kuma lihi aniga waxaan leeyahay bejkan aad igala socotaan iyo facebookeyga caadiga oo 34,000 oo followerska marayo waxa kaloo dhan waa been insha allah waxaasoo dhan waxaan rajeynayaa cabdinaasir doole dad badan oo aada u yaqaan waxyaabahan hadda ICIT-da kulli inay igala shaqeyn doonaan iyo saaxiibada kaloo ila soo xiriiri doonaan inay igala shaqeyn doonaan dadka videoskeyga isticmaala iyo dadka sawiradeeda isticmaala iyo dadka accountskeyga isticmaala dhammaantood inay maxaal dhahayay ay igala shaqeyn doonaan dadka wax kale iga sheegso maa oo dhahay cabdi dhaanta xidhanya adeer waa la ixidha xabsigana nin rag baanuhay waa la isoo daaya caawa gurigeygii v a v da baan ku jiraa
xor baan ahay magaaladana xor baan kahay cid haysatana ma lahan waan u mahadcelinayaa cid kastoo maartay waan ku soo celcelinayaa qaybka geysatay si gaarana maxkamadda gobolka Banaadir oo ugu horeeyay gudoomiyaha maxkamadda iyo dhammaan howlwadeenadiisa ayagana waan u mahadcelinayaa iyo xasan macalin liban lamaane walaalkii mahdi sheekh cabdullaahi nimcan hilaac walaalkay sidoo kale magacyadooda waan sheegayaa cisdiin kale oo kulli ilmaadeeradaya sidoo kale ibraahim yalax iyo dhammaan dadkii kale oo dhinaca kale ka socday odayaashii kulligoodood mahad celinayaa maarata jisaar meyhi nin abaalle oo abaal qofkii abaal u galo garanayaanahay waana mahad celinayaa insha allah anigoo wejigeygu sidan ka duwan yahay ayaan maarata laif ayn idin la hadli doonaa xaaladaha kalena insha allahu aan maaratay aan idinla wadaagi doonaa waan rajeynayaa inay ila soo xiriiri doonaan dadka u dhaqdhaqaaqa ama u ololeeya xuquuqaha dadka dhibanayaasha tusaale ahaan dadka xiran oo waan rajeyn doonaa insha allahu tacaala inay ila soo xiriiri doonaan dadka xuquuqda bini aadamka u doono sida gaarka ugu dooda marka waayo dhibaatooyinka badan oon hadda aan arkay inaan ka sheekeeyo aniga bay dhibaatooyin keenaysaa mayn cidna faa'iido ma keenaysa ma garanaysaa marka insha allah waan salaamayaa iska kii cafiyo walaalayaal dhibka halaga joojiyo si dar ilaahay dhibaatada halaga daayo walaalkii maan ahay dadka idacaadiinay iyo aflagaadada igu haayo waxba kama dheefaysaan waad ugu aakhira seegaysaan aniganba dambiga iga yareynaysaan iska kii daaya ma garanaysaa gaar ahaan dadka youtube-ka iska kii daaya nimayo lacagtaad idiga dheefaysaan xaaraan bay idinku tahay oo been abuurka iyo dacaayadda iyo wax kalead ku raadinaysaan dadka qabyaaladda iyo qabiilkii waxaas qalbigiina ka buuxana adeer waxaas qalbigiina ka saara ayaan idin leeyahay ma fahmaysaan ka saara dhammaantii guuleysta idinma ilaawi doono waana idinkala bartay dadka iisoo duceeyay dhammaantiin waa idinkala bartay aada baad mahadsantihiin ama walaalka laftirkiisa waxaa jira dad qof walaalkaa oo kula dhashay oo intaad xidhantahay aan ku dareemayn waxba kuusoo direen fiiri qofka xabsiga ku jiro taleefonka caadi ma garanaysa waxyaaba badan baa jiro markaad banaanka joogtood qurux badan tahay ood shidan tahay walaalkay hebel saaxiibkii aa lagu leeyahay laakiin markaa maxbuus tahay oo dhibbaran tahay cid kuulaha soo hadlaysa malaha fahmaysa marka qof walba qalbigiisa ha ku jirnaado inuu taxadar badan sameeyo dadkan inayna isku mid ayna idiin noqon kulligiina dadkoodu kala baran doontaan aniga maanta dadka waan kala bartay muuqaalkayga iyo wejigay waad ujeedaan saddex habeen isku xigta waan taagnaa fahmaysa dhidid baa iga daaya fahmaysa dhidid caadi iga daaya lugahayga ilaa hadda waxa weeyaan ilaa hadda lugahayga wallahi waa baraf caadiya ma garanaysa baraf bay noqdeen marka dhib malahan waan cafiyey waddankaygii iyo dalkaygii baa laygu xabsiyey dhibaatana ma qabo saddex ishaan kusoo baxay alxamdulilah dadka siyaabaha qaldan u fidinayana anigu alxamdulilah anu qof muwaadina oo shacbaan ayaan ahay shabaab maahi balaayo kale maahi cid kale uma shaqeeyo waxaan ushaqeeya qof shacaba oo dadkaas xuquuqdooda iyo maarata xuquuqaadkiisa iyo waxaas maarata u dooda oo ka shaqeeya ayaa noqon doonaa insha allahu tacaala wax maynu kala faa'iidi doonaa adinkana waan rajeyn doonaa inaad icafin doontaan inaydu maaratay aydu iisoo duceyn doontaan anigana insha allah qur-aan baan isku akhrin doonaa qur-aan baan saari doonaa qalbigeygana insha allah okay iska noqon doonaa waxyaabihii dhibaatadii aan la kulmay kulna insha allahu waan siday tahay baan ku cafiyey waana cafin doonaa insha allahu tacaala marka kheyr baa idin rajeyna walaal habeen wanaagsan guuleysta.